بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. إلهي سبحانه وتعالى هيدن بركة يوم إلى جوكتامبا ومد الصوماليين وحان إن شاء الله تعالى إذن كو إلهي إذن كبر يا إنو إذن أمان يوم إلى جوكتامبا الدنيا آخرة بقى. maanta waxaan isugu keen darayaa laba arrimood. Horta warbixin yar baan siinayaa, warbixintaa kadib iyo analysis yaroo la socda waxaan ka sheekayn doonaa mahmahiyo iyo kaftan siyaasadeed intii lagu jiray meetingkii Afisyoni. Waa idinka qoslaynaa maanta insha allahu tacaala. wax badan oo waxa ka dhacay kaftan iyo istusaalayn iyo hoga tusaalayn ah marka waa ka sheekayn doonaa qisooyin dhowr oo laysugu mahmaahay waxay soo gaarteena waxbaba laysula harin. Warbixinta aan ku hormaro, beesha caalamku Twitter bay soo saartay Swan, ninkii Kenyaanka ahaa uu leeyahay shirki waa in lagu noqdaa ilaa wa ilaa. Waa iska waste of time wey sheekadaas iyo Twitterkaasi nacnac u daa, hadalkaas nacnac u daa. Dadka ragga qurbaha jooga laba nin oo wada degan, mise saddex maaqa waxay ahayn wada degan scabula, baa waxay karsadeen raashin, markoodana waa dhaqdaan, howlahoodii oo dhan bay qabsadaan. Marka mid baa wuxuu yiri kii kale isagoo la hadlaya, waryahay balow, naag maxayna kala maqan tahay, naag maxayna kala maqan tahay. Markaasi wuxuu yiri cuntadeenina waa karsanay, dharkeedina waa dhaqnay, gurigeena waa xaaqanay, musquliya waa dhaqnay, wax walba waa samaysanay, marka naag maxayna kala maqan tahay. Markaasu yiri nacnac. Marka beesha caalamka hadalkoodu waa nacnac, ciday xukumaanna male, ciday u taliyaanna male. Hadalkaasna waxa igu kalifaya inaan saa u dhaho, ragga jooga madaxtooyada ayaan waxaan ku qabaa kalsooni inay isku qabaan kalsooni, oo ay isku qabaan ay leeyihiin qab iyo han, ay aaminsan yihiin waxa ay yihiin inay tahay Soomaali, dhulkuna uu yahay dhul Soomaaliyeed, beesha caalamkuna ay tahay ajnabi. Ajnabina waa marti, martina waa la maamulaa, marti iyo meyd waa la maamulaa. Horta intaa qabsada. Waxaa kaloo xog ah oo idinku daraya, xalay waxaa la kulmay maamul goboleedyadii kale oo iyo gobolka Banaadir ayaa la kulmay beesha caalamka, way u yeerteen, way la hadleen. Waxay qalqaaliyeen in shirka lagu laabto. Waxaa loo sheegay inuu waqti dhumis yahay. Waxaa loo sheegay inaan labadaas nin ciidana ka garhelayn, labada nin oo kale aan ciidana ka keenayn madax, shirkuna iyaga dartood u burburay, iyaguna ay sabab u ahaayeen in la isfahmi waayo, saa darteedna aan ciidana u hawl la'aanayn. Kelmadda la isticmaalay waxay ahayd nobody is going to waste his time with these two guys. Shan qodob bay hadda miiska saarsadeen, ay garantiyo shanta qodob haddii la aqbalo, shan hor lay keenayaan. Xog waxaan ku helay kale, intaas waa xog. Xog kale waxaan ku helay in ay markaan Kenya ka carootay shirka in lagu kala kaco, inay ku carootay raggii iyada u shaqeynayay oo shirka sababta u ahaa in la burburiyo. Waxaa la ii sheegay inay canaanteen ninka la yiraahdo Deni, inay ku yiraahdeen waxay ku fiicnayd hal qodob haddii laydinka aqbalay, oo layiri odayaashii Soomaaliyeed shirka ha yimaadeen. Arintaasi waxay ku keenaysaa, way daciifinaysaa awoodda madaxweynaha, way daciifinaysaa positionkiisa, hoos bay u dhigaysaa. Xabadda inaad aqbashaan oo aad haddana wax ku heshiisaan muddo aad lug jiidaan, bil kastoo la sii dhaafo iyo maalin kastoo la sii dhaafaba oo aad sii haysaan oo arintu ay sii cakirnaataba, waxaa hoos u dhacay awooddiisa, hoos u dhacaysa.
waad sii wiiqaysaan marka inaad wadaan ba inaad ka baxdaan shirka khalad ba yahay sidaasaa keentay marka intay markiiba soo wactamaanoo b b c da iyo voice of america iyagoo aan xataa diyaar ahayn oo xataa aan la tashan dad aqoonyahana oo messageka la fiiriya oo messageka la kontrola bay iyagoo unfiltered ah ku sii daayeen media inay shirkii rabaan inay intaa ku ekaadaan ba shirkii in lagu noqdaan rabnaa shirkii anagu kama bixin weli waa noo furan yahay messageka waa la kontrola narrativeka waa la kontrola waxaa qabsatay hawadii oo dhan wasiirku dhar kale u qabay beri chip yacni waxaa naf messagekiisii oo dhan isagaa ku tuntay oo iskaga ciyaaray waa qodob qodobka labaad oo media oo dhan qabsaday oo ninkiiba muujiyey waxa uu yahay inuu ninkaani yahay nin foreign asset ah muujiyey oo ah annagu waxaan rabnay meesha caalamku inay garantoor ka noqoto iyagii baana diiday oo waxay yidhaahdeen kama noqon karno hadda ka hor dhowr beri ka hor baan idiin sheegay madeera madeera inuu ku yiri we can't do that waddan madax bannaan baa tihiin sovran baa tihiin haddaad shantii naas aad go-aan gaari weydeen maamul goboleed iyo gobolka banaadir resign gareeya oo ka baxa meesha idinku haddaad resign garaysaan oo shaqada ka tagtaan oo annaga markaa nagu wareejisaan markaasaan annagu hawsha wadi karnaa laakiin idinkii oo weli jooga oo dalka madaxweyne leeyahay oo dowladii joogto annagu ma soo geli karno garantoorna ma noqon karno garantoor waa weli by the way waan shalay baan idiin sharaxay weli inama waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun waman yatawalla allaha warasuulahu waladiina aamanuu faulaa'ika hum yacni ilaahay subxaanah watacaala fa ina xisballahi hum lghaalibuun ilaahay subxaanah watacaala iyo rasuulkiisa iyo inta mu'miniinta aba weli idiin ahba ilaahay yiri wadaad weye siciid axmed madoobana waa wadaad waxay yidhaahdeen gaaladu weli hanoo noqoto oo arrinta oo dhan iyaga walaayada ha loo dhiibo sidii gabar la nikaaxayo isaguna ha noqdo iyagoo dhan gabdho laysku nikaaxaya ha noqdeen iyo niman walaayadiina ninka haysto oo bixinaya ogolaanaya ha noqdo jamesis wan iyo gaalo disgusting so cheap waa dad u buka oo u bisabisoonaya oo misgareeyey gumaysigii dadkaani wax ka soo daaheen 40s-kii iyo 50s-kii waagaasay ahayd inay yimaadaan oo la shaqaystaan gaaladooda xilli ummaddu indhihii u furan yihiin aan cidina diyaaru ahayn gumaysi adduunkao dhani wadaniyad iyo citizenship wax la yidhahda ka shaqeeya caalamkao dhan qof walba uu ku faanayo qabna ku leeyahay calankiisa iyo dalkiisa nimanka ku sheekeynaya publicly waxaan rabnay in garantoorna loo noqdo siyaasad aad u jiib ah oo liidata oo siyaasad caruureed ah baa ka soo baxday siciidani hadalkiisii uu voice of america iyo b b c da siiyey maxaa yeelay cid uu la tashanayaa ma jirto caqlina ma jiro cid u qorayso oo u sheegayso dhahaysa kelmaddan dhib baa ka imaanaya nagada ma jirto meesha caalamka anagu waxaan rabnay in garantoor noqoto iyaga iyaduna waa warbixin sababta ku kaliftay inuu ku soo ordo markiiba ku soo noqdo shirka isagoo sababay in lagu kala kaco haddana uu soo noqdo yaa shirka halagu noqdo halagu noqdo waxay ahayd kenya oo aada u canaanatay waxaan kaloo xog oo idin siinayaa habeenkii labadooda midkiiba laba iyo toban kun oo dollar bay ku bixiyaan gaaladu $12,000 bay ku bixiyaan hoteelka ay degayeen iyaga iyo kharashkooda securitygooda iyo kharashkooda hoteelladao iyo jiifkooda iyo cuntooda $12,000 a day waxayna yidhaahdeen waa good investment maxaa yeelay niman noo shaqaynayaanoo lacagta ku bixinaynaa waxaa jira waxa la yidhahdo spy waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo useful idiot luqadda internationalka loo isticmaalo policieska spyska iyo ku hareeraysan waxaa jira useful idiot qof aan ogeyn inuu spy yahay laakiin spy ah waxaa ka mid ah kuwa hadda twitterada ku qorayay niman iskuul aaday oo twitterada ku qorayay beesha caalamku should invoke chapter 7 disgusting so cheap farmaajaan u xanaaqsanahay sidaa darteed dalkoo dhan baan gumaysi gelinaya aad baan uga xumaaday cabdirashiid khaliif xaashi aad baan uga xumaaday nin aqoon leh oo wadaada oo dhalinyaro ah inuu hadallada noocaasa ku hadlo iyo kuwo badan oo isaga la mid ah absolutely unacceptable disgusting waxaa tiina waa sheegteen and guess what idiin ma shaqaynayso
meesha caalamku ma waalna sidiin oo kale xoolo maaha, waxbay garanayaan, waxbay akhriyaan, shuruudaa jira. Waxaan kaloo idinku darayaa oo isagana u sheegaya meesha caalamka security council-ka laga xukumaa, chapter 7 security council-ka iskale waa security issue, xataa ma yaqaaniin wasiirayna soo mareen, macnaheeda ma garanayaan. Security issue ee human catastrophe iyo civil war markuu dhaco baa la info garayn kara oo keliya, oo ay xoog ku geli karaan, oo ay kala joojin karaan haddii la islaayo. Mana dhacayso islaynayso, civil war islaynayso ma jirto Soomaaliya. Muqdisho haddaa ku hanjabtaan iyo haddaa iska daysaan civil war ka dhici maayo, that's the past, idinkaa kasoo daahay. Warlordaa tihiin rabay inaa warlord noqotaan oo ka faa'iidaan dadka dhiiggooda, laakiin idinma shaqaynayso. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ummadda Soomaaliyeed waa toostay, hurdadiina waa ka kacday. Taasina waa tan beesha caalamka. $12,000 baa labadan midkiiba habeenkii laga bixiya. Waxay diyaar u yihiin 3 months oo soo socota inay u wadaan oo ka bixiyaan dhul lugtana saa loo jiido ilaa meel walba haar looga yeelo dowladda iyo madaxweynaha, kadibna isagoo jilicsan oo burburay la galo. Intaas warbixinta ugu dambeysana maalintii baarlamaanka la tago ayaad heli doontaan. Baarlamaankana loo socdaa, no more time to waste. Heli mayso beesha caalamku sideeda nin oo meesha shirka ku galay, laba nin wax ka badan ka heli mayso. Marka majority rules, majority-gina waa ka maqan yahay oo ma rabaan, waa sheekadoodana entertain garayn mayaan, danna kama leh. Dadka meelaha la orordaya beesha caalamku waxbay khasbaysa. Waxaan kaloo rabaa in kelmad yar ka yiraahdo, waxay yiraahdeen dictator Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo group uu ku jiraa, waxay ku celceliyeen dictator iyo kaas hadda aan sheegay Khaliif Xaashi iyo yacni I tell you one thing, dadkii mashaariicda laga jaray, kuwii shaqooyinka laga eriyey, kuwii shaqada rabay oo waayey, angry politicians ama siyaasiga caraysan dalkan ma leh. Xilliyadii dadka dhiiggooda la isticmaali jiray oo adigu personal interestigaaga uu kaala weynaa waa lasoo dhaafay, annagoo aan danka lahayn oo personal interest uusan naga soo gelayn, garansanna everything oo socda iyo meeshaad wax u wadaan baa joogna oo nool. Ilaahayna wuxuuna siiyey media, social media la yiraahdo, cid naga hortaagan iyo cid noo maamulaysa iyo cidna amarna siin karta aysan jirin. Aqoontiina Ilaahay baana siiyey aanu idinku garan lahayn, iyo garaadkii labadaba waa idiin sheegaynaa dalkaanu xor weeye. Marka ka nasta buq iyo bakhda iyo qaylada iyo jacda iyo jacda, ka nasta. That's just waste of time. Taariikhdana waad gasheen, madow baa idiinku qoran, wax madow baa idiin qoran, iyo baal madowo mugdiyaad kaga qoran tihiin, waxna idiin hirgelimayaa. Ninkii shaqo kale raadsanayo shaqo raadso, laydiin diid shaqadaas. Haddii shaqo lagaa cayriyo, ma farmaaja dalkoo dhan u burburinaysaa? Farmaaja neceb tahay, marka dalkana waa neceb tahay? Farmaaja is not Somalia, waa qof individual oo ka mid a ummadda. Waana yimi waana tegaya, waana yimi waana tegaya, laakiin dalku waa joogayaa, mana naga burburin kartaan. Annagoo dalka u hadalnaa baa u joogna oo idinka dhacsanayna. Taasna waa intaa. Markuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dictator iyo Xasan Sheikh hadalladii maalintirooda uu ku hadlay, billaahi calaykum, ummad baa tihiin Soomaaliyeedoo noole, ma dictator bay ku dhacaan iyagoo magaalada la jooga inay caayaan? Dictator lama caayo. Adinkaa marka isburinaya, markaad caydaan oo dictator ku sheegtaan inaad dhibataan ba idin dilo ama xabsi idinku rido, macnaheedu maxay tahay? Maaha dictator, waa nin miskiin. Waxaan aad ula yaabay qofku hadduusan xishoonayn oo beenta ka xishoonayn, waa la yaab. Xasan Sheikh madaxweynu ahaa wuxuu yiri waxaa la damcay oo Farmaajo uu damcay inuu na dilo maalintii weerarku ka dhacay meeshii la oran jiray daljirka Dasoon, oo ninkii jeneraalka ahaay oo inta meesha istaagay in dhacday awba oo daraahay in jeneraal lagu sheego warlord aan waxba baran, intuu meesha istaagay yiri dowladii ma jirto, meeshaana anaa haysta, oo intay ciidamadu u yimaadeen kala eriyeen isagii wixii uu watay kala cayrsheen. Wuxuu yiri intay soo istaagay waxay dhahen waana la dili lahaa habeenkii, one o'clock bay bares release ku qabteen hoteelka dhexdiisa. Waa su-aal baan ku weydiinayaa Xasan, yaa kaa hortaagnaa hadday rabeen ciidamadu inay ku dilaan, oo xoogaagii aa wadateena kala cayrsheen, oo iyagii keliya ay meesha joogeen yaa kaa dhacshay? Ilaa qofkaas waa ay dili lahaa niyaddiisaad xukumaysaa. Yaa kaa celiyey? Haddaan cidi kaa hor istaagin oo dhihin ma taaban kartid, yay kaaga baqeen? Ilaa hotel cidlaa baad joogtay markii dambe. Midda labaad, ma runta sheegtid? Subaxdii yaa kaa qaaday hoteelka?
labadiina hoteelkaas yaa idinka qaaday oo hoteel jasiira idin geeyey, haram cad baa idin geeyey. Intaad madaxtooyada wacateen baa tiraahdeen ciidan na qaado oo meeshaana geeyey hana loo soo diro, markaasaa ciidan laydiin soo diray oo ciidanka idin qaaday xagga idin geeyey. Ma waad xishoonin, ceeb soo kuguma aha. ciidamadii ku qaaday baa leedahay baa idiri lahaa, ninkii ciidanka ku soo diray baa waxaa leedahay wuxuu rabay inuu idilo. Yaa kaa hortaagan hadda ma ku dilo? Yaa kaa celinaya? Nin shacabaa tahay, yaa kaa celinaya? Cidna. Kadib wixii dhici lahaa dhaceen, laakiin dictator lamana caayo, beenna lagama sheego. Marka idinkaa iska hor imaanaya oo isburinaya. Intaas waxaan kaga baxayaa warbixinta iyo analysiska. Waxaan idinka waramayaa waxyaabihii ka dhacay shirka, shirkii afisyoni, waxyaabihii ka dhacay oo la yaabka lahaa. Waxaa la ii sheegay inaan waxba laysula harin. Waa kaftan iyo mahmaah meel fog gaaraysa, bal warkaasi maa u dhegaysta. Waayeelku kaftan buu ku dhammaystaa sheekadiisa, ma maqli jirteen. Markii siciidani inyow waxaan ahayn laga kari waaye, markii meel loo dhaqaajiye la waaye, ila ninka lala xaajaysanaya nin meesha jooga maaha. Waxaan akhriyayay nin carab aho wax ka qoray Soomaaliya, wuxuu yidhi Soomaaliya arrinteeda haddii la rabo in la xalliyo waa in miiska lasoo fariisiyaa Zaid Maxamed bin Zaid iyo Uhuru Kenyatta, waa inay miiska fadhiyaan. Waa nin caraba oo wariye ah oo baahith ah oo ah analyzer ah. Wuxuu yidhi Uhuru iyo bin Zaid waa inay soo fariistaan, buu yidhi, miiska oo iyagu ay go'aanka wax ka gaaraan haddii Soomaaliya xal loo rabo. Waa iska garan kartaan meesha u socoto. Caalamkii oo dhan baa ogaaday. Everybody knows this. Maaha wax sigrada. Haddii la rabo siciidani wax laga gaaro, waa in Zaid iyo Uhuru iyaga lagala tashadaa oo la wareystaa, iyaga wax laysku waafaqaa. Wixii laysku waafaqo bay isku waafaqayaan iyaga. Hadday kuwaasu aysan waafaqin, waxba Siciid iyo Axmed kordhin mayaan, soona kordhin mayaan. Taas waxaa marka ka mid ahaa markii la kari waayey. Nin baa u mahmahay baa. Horta waxaa ka horreysa mahmahda hadal buu ka sheegay Muqdisho, wixii dagaal baa dhacaya, dagaal baa dhacaya. I don't think inaad dhegeysateen, I think inaad dhegeysateen Cumar Filish hadal uu xalay magaalada ka sheegay, shalay magaalada ka sheegay Muqdisho, oo dad badani dhegeysanayay, oo uu yiri waxay leeyihiin waxaan rabno iyo qodobada aan rabno haddaana loo yeelin doorasho dhici mayso. Kow, haddii loo yeelana kuwa cusub bay la imaanayaan, inay muddo intay jiidaan jiidaan jiidaan, marka dambe la yiraahdo waayahay waa idinka yeelnay, waxaa ku xigta haddana kuwa cusub inay keenaan. Wuxuu ku xijiyey waxay ku hanjabayaan balaayaa dhacaysa. Siciid wuxuu yiri Muqdisho balaayaa ka dhacaysa, dagaal baa ka dhacay, dhiiggaa qulqulaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdirashiid Khaliif Xaashi iyo tiimkoodu waxa ay hadda gadayaanna waa taa wey xamar, balaayaa ka dhacaysa. Therefore invoke chapter 7, beesha caalamku haddeer ha soo farageliso, ninkan ha la qabto, xukunka ha lagala wareego. What that's not gonna happen. There's not such a thing. Adunka waxa noocaasi kama shaqeeyaan. Those days are the past. Those days are gone. And let be gone, be by gone. Wixii tegey tege, tiigsimaad male. Hawshaasi socotay. Wuxuu yiri, waxaa la ii sheegay inuu meeshaas ka dhacay exchange, intuu ku celceliyey balaa dhacaysa Muqdisho ka dhacaysa, waxaa lagu yiri, waxaan ku weydiinay, Muqdisho, maadaa nooga waroon? Box baa ku xiran tahay. Wuxuu ku jiraa bankar buu ku jiraa meel bullet proof, mana ka soo baxo, xataa banaanka kuma laysado, ma luglugeeyo, Axmed Madobe luglugeynaya keligiisa la arkaa, xataa banaanka uma soo baxo, qol buu ku xiran yahay. Yaa kaaga waramay Muqdishaali? Managaa nooga waroonta. Midda kale, yaa weeye ciidanka aan ugu handadaysid oo meesha jooga oo balaayada dhigayo, dalka burburinayo, dhiigga daadinayo, yaa weeye? Hadalku waa kululaaday, heated buu noqday. Waxaa lagu yiri mar dambe haddii aad tiraahdid balaa xamar ka dhacaysa oo aad taree dambe sheegtid, waxa la wixii meesha ka dhacday ka mas-uul la socod, laguna dayn maayo. Yacni waa laysu bareere, runtaa laysu sheeg. Markii la kari waayey, waxaa ka mid a waxyaabihii loogu mahmahay, waxaa laynin baa dhaanshay, dhaan baa loo diray, shan cisho buu qaataa dhaankaas inuu biyaha keeno, laba maalmood iyo bar buu sii socdaa, laba maalmood iyo barna waa soo socdaa. Meeshii ceelka markuu laba maalmood iyo bar kadib tegey, bay rag dhalinyaraha meeshii isugu tageen. Adugu biyihiiyo waa lagu murmay, waa lays riixriixay, burbuu intuu la booday buu nin haan ka jabiyey.
ninkiina isaguna burka lagu qaato haan iyo laba uu kanu leeyahay la jabiyey, bugtaa laysku qasay, waa la ysgaraacay, haamihii oo dhan baa layska burburiyey. Ninkii waa fakaray intuu orday buu geed weyn buu soo gooyey, salka ka gooyey geedkiibu intuu soo jiiday ba ceelkii buu ku riday. Ceelkii iyo biyihiiba waa isla malaasay, waa aasay. Labadii beri iyo barkii meeshii u socday oo biyaha laga dhaansan lahaa kulligood waa ku biyo beeleen. Waxaa khasab noqotay marka in layskaga tago oo ceelkii laga tago. Ceelkii markii laga tegay, ninkii waa soo noqday, awrtiisii buu iskusoo dartay iyo hamihiisii oo burbursan, reerkiisii buu kusoo noqday. Markuu soo dhowaay oo dadkii ay arkeen baa lasoo yaacay oo waa la farxayaa, dadku haraad iyo asqaa tacbaan loo yahay, biyaa la rabaa. Ninkii waa qoslayaa marka waa faraxsan yahay, saas indhahlayaa awrtiisu wataa, waaba nin xarshaashaya. Dadkii waa kusoo yaaceen oo maasha allah ninkii waa faraxsan yahay, biyuu wada warba lo warran see tahay, ha maasha allah biyihii buu keenay, war ninkii hebelaha dhaankii buu keenay, waa loo dabaaldegay. War biyo ma wadee, waa daalanahay, biyo isiiya buu yiri, biyo isiiya, isagii baa biyo ka raba u cabo dadkii meesha joogay. Markaasa waxaa la yidhi war haben, hamihiina waa la arkay oo burbursan, wuu war ma haysa ceelkii waa gufeeyey buu yiri, anaa aasay buu yiri ceelkii nabaday intay isdagaalnay oo dar laygu sameeyey saale see u galay, see u galay. Marka waxaa la yidhi Saciidow, reer Garow waa kusoo dirsadeen iyo reer Puntland, bil baa kasoo maqan tahay, dhaan bay kuusoo dirsadeen, muddo baad kasoo maqnaanaysaa, ma waxaa kula noqonaysaa ceelkii anaa gufeeyey oo shirkii burburiyey oo saasaa lagu kala tegey. Maalmahaas intaa la eg waa loogu mahmahay, waxna kama bedelin, waxna kama bedelin. Arrintaas waxay khusaysaa inuusan danka lahayn, dhaanna ugu maqnay reer Puntland, caqliyad uu dhaan ugu maqnaado oo haddaba biyo ugu keenana inuusan sidan, maskax iyo madax dal lagu maamulana inuusan saarnayn, horta bay tusaysaa oo caddaynaysaa. Maamadaas wuu maqlay, dhegihiisa maqlay, waa loogu mahmahay. Ma waxaa la noqon doontaa ceelkii waa soo gufeeyey, anaa sharay oo xiray, kuwa isaga taageerayaashisaahay waxay buunbuuniyaan farmaajaa shirka diidan, xataa kuwa siyaasiyiin oo reer Puntland rag waaweyna waxa arkay farmaajaa shirka burburinaya, xishoodayaala. Runtaa la sheegaa labadani waa idin siman yihiin, xoogaa yar bay idin kala xigaan xagga qabiilka, qabyaalad baana idin madax martay, qaar shaqaysta waa ogahayo consultanti lacag ku wada qaata, aynoo wada mar baan haddaan doono liisgaraynaya oo sheegsheegaya. Dad badan baa historigooda in lasoo qofo u baahan, laakiin taas way maqleen, haddaba waad maqasheen. Mahmahdaas waxay ka dhacday shirki Afsiyooni, ninkaasaana loogu mahmahay, raggaas meesha fadhiya rag ka midaana ugu mahmahay. Horta taa liqa oo qabsada qodob labaad oo mahmahyihii ka mid ah na waa idinku darayaa. Nin baa wuxuu yiri, wuxuu ka yaabay isbedbedelka iyo maalin walba shardi cusub la keenista iyo maalin walba wax cusub jeebka kala soo bixidda ee Saciidani buu la yaabay. Wuxuu ku yiri nin baa naag qabay buu yiri odaya, naagtuna waa ka adkayd, ma arkaysaa way ka adkayd, wallaahi maamadaasna waa loogu mahmahay sida la ii sheegay oo raggii meesha joogay ii sheegeen, ma arkaysaa. Waxaa la yiri naagtiisaa ka adkayd. Maalintii dambe wuxuu ku yiri adeeray, waxay tiraahdaa xaabada soo gur, xaaba doon soco, soo gur xaaba qorya, soo gur lagu shito dabka, caruurta loo dirmay adaa lagu diraya, ilee waa ka adag tahay. Wuxuu yiri adeeray, waa doonayaa xaabade, odayaal baan sugayaa, hadday odayaashi yimaadaan, odayaashi hadday guriga yimaadaan, ibaq gacanta waxaa tiraahdaa saas dheh, mathalan tusaale ahaan saa dheh hadday joogaan, haddaysan jooginna saas dheh, laba calaamadood oo kala duwan buu siiyey oo baaq ah, hadday joogaan baaqu waa saa, haddaysan jooginna waa saa. Ninkii waa tegay xaabadii buu doonay, xaabadii goortuu keenay oo soo dhow yahay buu naagtii banaankay taagan tahay arkay, markaasuu yiri haye, haa maba baaqaysaba naagtii, saas u fiiriyo u irhaye, gacmahay saas tiri, saasay isu daba marisay gacmaha, saasay u wareejisay. Markaasu waxay yidhi ku garan waay,
اللي واحد اسكو جامعه هو باخو اسم ها معايا هي واحد كان رجي ما جوغان ما شاء الله حد ما يستاهل هذا هدو هدو وهو سوي يقروا هاي ماشي وكم دوبات قريب انتو سكدقي بو يدي سؤال مركزو كويري واحد ويدي ام واحد اسكوغي باق واحد اسكوغي لو باق بين اسكوغي سان محيط هاي وي هو يا باق ما قرقي بو هورتا قلي وفيري ودياشي ما تشوغان وافر حي وهي محيط هاي با مت كان باق عن الصب مو هاوي اللي واحد اسكوغي بو يري ساس يا ساس لو لو باق وكلام اسكوغي كرم روحها فرقا زي واحد تريوي وحال لي رادا كاتكي كاتكي معناها انا كاتك وي كاتكي بالي رادا باخان وباخ كاتكي بالي رادا صار ما يلي قفا قفا وحقون هدي الله وحقو قدروا هذا هو كاتكي ما له والبوح وكلا صباح يا حير عصب يا دوكومنت عصب يا شرط عصب يا باخ عصب وشاف كلا صباح يا سبحان مالك القدوس سير له لا حال يا مركا غير بنت لانو ودقي اصودر ستين مهما هي هاسي سي كل عيان نيكا ودقا اهو خبرتك ادكاتي وفرماجو خبرت ادكاتي ونيكا ساس كله ولا كات كبال لي هذا انا ودني سي ما طلع اللي انا ريكا سينا بتلي بقى بان الهاجرنا بقى قال الهاجرنا يوحوا اها oo Soomaaliyeed ragga haween looguma mahmaaho ragga haween looguma mahmaaho haddaa maqashaan haween loogu mahmaahay waa bahdalo meesha u hoosaysa mahmaadaas waa in ku dhacdo kaadki baa la yiraahdaa mahmaada kaadki ilaahay baa igu nafti waa iga dhacday saan qaraacan iyo naadin iyo qosol soo maarkays kaadki baa la yiraahdaa kaadki wuxuu noqday من ما مايو كبحان انغرا رير بو انو كو مقيه هي مدح بو انو يهاي و انو كو مقيه حوليا شق فرولا جيت تيمير هوس فديا و انو يهاي سيدو انو كاني وحان ان فين و كو كيريا و كو كيريا كاعد كي كو كيريا وري اتفا حلقي انت لو ودا فريست لا دي لها ماجين جيري اسكو كينسو عليو ان ودا حدلنو او ارينتان ان سي او دانو با لا جوغا وا لا دافاي تا وا لا دافاي حتى markeysa rag rag naag loo kuma mahma en waxaan la karayn oo aan meel loo dhaqaajiyo la aqoon oo waxba aysan ka dhamaanayn buu isugu soo biyo shubtay ragii la fadhiyay oo dhan waxa isku raaceen ninkaas inuu yahay ila meereyso waxana aysan ka dhamaanayn caalamkii dadkii joogayna waxay leeyihiin hadii la rabo Saciid in madax laga helo waa in Zaid iyo uhur loo taga labadani waa in loo taga mushkiladaas reer Puntland ay u taala ayada ayaga laga rabo halkeed hadii aydinaan rabin kaadki kaadki ina ku shaqaysataan facts do matter haqiiqadu shidada waa ogtihiin dibkana waa haysaan wasiiradiisa og kuwa la shaqaysta og aran jamba og farola og inta la joogto dhanba og haday wax ka qabanayaan oo ay rabaan wax ka qabtaan waxa kanu idin kama qarsoona Soomaalina saynta kaga ma taagnaan kartaan eeb weeye idinkoo taagan baa wallahi la idin ka dhaqaaqaya markaas aad waxaan noqon doontaan waxaan noqon doontaan looma ooyaan iyo cidaa waxba la waydiin iyo waxaan tirsaneyn iyo waxaan qiimo ku fadhiin baa noqon doontaan sida halay suudhaamo oray sida halay suudhaamo maalina maanta ahayn baad ka sheekeyn doontaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi